حكومتنا waxaan ku leenahay sharciiga ku soo noqo dhalinyarada degdeg loo siidaayo gobolkan awdan la hadaa barashada kan ka deyn weydan uu qarxi doona kan cid baale ilaahay dad buu ku beeray muusana wuxuu leeyahay hanti uu leeyahay bal inaan ka hadalno kuma caarinno ku dhaliilo Itoobiya siiyo laakiin waxaan sheegayaa dhulkan muuse oo adigu milishid rag bay awowyaasho difaacayeen ilaa 1500 waqtiga axmed guray haldoorkii gobolka dhalinyaradii gobolka aqooyahankii gobolka gobolkii way iska hinjiroodeen markii lagu dhibay inay cabiraan fikirkooga oo weliba si madax banaan u cabiraan facebookyada ku soo qoraan guryahooga lagu daatay waa la xidhxidhay waa la jirdilay gobolkiina way iska tageen gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka wadan iyo gobolka awdal Fadhuddin Maxamed Cabdi ayaa waxa uu maanta markii ugu horeysay ka hadlay dhalinyaro kala duwan oo lagu xidhxidhay qaar ka mid ah saldhigyada magaalooyinka Boorama, Gabine iyo Bakii iyo sidoo kale heshiiskii badday dhawaan wada gaadheen Soomaaliland iyo Itoobiya wuxuuna gudoomiyuhu fariimo kala duwan u diray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixe Cabdi oo ku dhaliilay inay xurriyaddii ka qaaday dhalinyaro tiro badan oo reer Boorama ah wuxuuna ugu baaqay in si degdeg ah xurriyadooda loogu soo celiyo dhalinyaradaasi maanta shirkigan jiraayd wuxuu daaran yahay laba qodob qodob waa xariga dhalinyarada ee soo noqday ee gobolka awdal qodobka kalena waxa weeye heshiis uu eekii Muuse Biixe uu la galay dowladda Itoobiya haddaan ku horeeyo qodobka dhalinyarada gobolka awdal waxa ku soo noqday xarig baan xagga jugleen iyo cabburin lagu hayo mar walba haddaynu tusaale ka soo qaadanno waxa jiray dhammaadkii sanadkii 2023 iyo bilowga 2024 isku soo bax ballaaran oo silmiya oo aan cidina ka shaqayn oo bulshada reer awdal iyo reer boorama ay ugu soo baxeen si iskooda isku soo baxaasoo lagaga soo horjeeday heshiis weyakii Muuse Biixe uu Itoobiya la soo galay mudaharaadkaasi wuxuu ahaa ama isku soo baxaas wuxuu ahaa isku soo bax silmiya qof kastaana uu cabiray halka uu ka taagan yahay heshiiska Muuse Biixe Itoobiya la soo galay wuxuu dhacay si nabadoon wuxuu dhacay si xasilan laakiin taa beddelkeeda waxaa la xidhxidhay dhalinyaro haldoora muddo karkii gobolka hooyooyin iyo gabdho aanay wax galabsadeen jirin oo si nabadoon wadada isugu soo baxay qaraarka ka dhan inay diidan yihiin in badooda la bixiyo way xidhan yihiin ilaa ku dhowaad 20 cisho weli cid wax iska weydiisa ma jirto xukuumadduna waxba iskama weydiin cadaadiska iyo cagajugleyntana iyadaa wada magaalada Boorama way iska bannaan yihiin Boorama waa meel nabdoon jeeloshiidii wax lagu xidhaa lalaayay anigu maan garan sababta dhalinyarada Boorama loo geynayo gobol kale tusaale ahaan haddii la soo qabto dhalinyar weliba habloo badan markaaba habeen mudo gibili baa la geeyaa sababta gibili loogu xidhayana anagu maanaan garan waxaa leenahay dhalinyarada xataa iyagoo dembi cagaha kula jira haddii la arko noogu xidha gobolkeega noogu xidha meelaha lagu soo buuqan karo ee loo iman karo xadhigani maaha kii ugu horreeyay ee dhaca hanjabaada iyo hantidaada gobolka dhalinyaradeeda lagu hayaa waxay soo bilaabantay intaa xukuumadda Muuse Biixe joogtaba marka dibida beeraha dibida xaraashka lagu qoday waxay yidhaahdaan marka loo dhiibay qof aan wadi karin dibidaasi waxay yidhaahdaan ku baa ku biiyay tiibu Muuse Biixena daba socdaayo dalkii qalinku la rigay wuu la meereystay waxa weeyaan di xaraash maaha waxaan oran karnaa xaraash maaha annagu waxa loo doortay Muuse xilka lagu dhiibtay inuu isku hayo dadka iyo dalka imigana dalkii iyo dadkiina uu kala dhaqaajiyay gobollada oo dhan baa loo dhiibay gobolladiina imiga waxaynu haynaa shan baynu haynaa haddii sidan gobolka laga dayn waayana dee afar unbaa isku soo hadhi doona afartaa isku soo hadhayaana dee natiijada ka dhalan doonta iyo cawaaqibnimada ka dhalan doonta isaga madaxa ku qaadan doona Muuse Biixe haldoorkii gobolka dhalinyaradii gobolka aqooyahankii gobolka gobolkii way iska hinjiroodeen markii lagu dhibay inay cabiraan fikirkooga oo weliba si madax banaan u cabiraan facebookyada ku soo qoraan guryahooga lagu daatay waa la xidhxidhay waa la jirdilay gobolkiina way iska tageen
هدية دون سن إن دلني رضا دعي إذا كود التكان دعي ما يستحس واحد إذا عشر في عن كبرنا هنجبادة هنددادة حرقة يعج تجلين تصل وحي نجسوا قاري سيفي عم بنو قرنا ده حكومة ملا اسمه دقي ستو اسمنا دعوته واحد هيد إن عشر في عن كبرته وحي صل كدعي حكومة ده وحن كلنا هيد شرعي قصر نغو طالني يرادة دك دك لوسي دايو قوال كان أود الله هذا برشتر كان قد دين ويدان وقرحي دونا صوتانا إذن كايا يلان دونا قضب كيغ لبادنا حداني هاي هشي سوياكيه وموسى الله سوغل هاي إتوبيا هدانا نعنو إن يركي لعضارك تدا دا هشي سكاسي هتو واحد دوكومنتيه لغما هايو كوبينا لغما هايو أرجنال لغما هايو موسى كليا وصو صحيحي وصو نقضيون هذا هو الذي يحصل على هذا المكان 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 ايا بور مرشاي ساي waxa la isay mudan waxa la isay aan dhalinyar waxa la isay ciyaal yar iskool ku jira markay halka taagantahay anagu gobol ahaan iyo wadan ahaan waxan ka taaganahay meel adag mana bixin karno qofkuna wuxuu bixiya wuxuu leeyahay waxaan waa dhul Soomaaliyeed meel walba anagu ahmar uma ogelin hadaan si laga tigin تيردولكن إدباله إلى هاي تطبق كبيري موسنا وحلي هاي هنتي ولي هاي بلينا جهد الله كم عارمنا كدل الله يتوب يحسيه لكن واحد الشيء جا دولكن موسى وادق ملحد رقبة أو ياشود دفاعين إلا كن شنبغل وقت جاه بتجري إذا كله رقبة أو ياشود استعمار كي كجس عهد إن أنا كدلين إن أنا كدغمين إيو إن أنا كديمن ناكتاور كله بريتش كا بحبا لقولها ودن كني قصارد انت واحد جديد نين عداني انو دول كان شاكتو مرنا با اقلان مينو قيمة كستي تغسو مرحلات كستي تغسو ان اتوبيان تاكر دول صوماليات سيبا قبل كا اوضل انو جمادو وحنكو قعلين ايا وحاد قفص دين كرتا وحاد ليضحي وحنكو سوى قبل قبين ايا اما كو باقي ايا ان دورشان لقبتو waxaan ku kala bidbaadna waa qabashada doorashada muuso sanduuqii duudkaad gusiyay dhulka noo dhigbaan leeyahay